مشرح حلك مدحوين حسب قاهيو ام بي اسماعيل عمر قال يا لكل ما يرد هوين كجبوتي سيدو وركاسي نوغو صدري وريها يا جتشا مع دبراني مشرح حلك مدحوين حسب قاهيو ام بي ادل كان جبوتي اسماعيل عمر قال يا ما انت لكل ما يرد هوين كادل كان جبوتي سؤال توسا ايا جيري او اي هوين كويديان اسماعيل عمر قال مرشح حلك مدحوين وحانا اوغا جوابي مدمد اسوغو توسو اباريي سؤاشا لويديي muhiimadda hadalladii halkaas uu ka jeediyay Ismaaciil Cumar Geelle murashaxa xilka madaxweyne ee dalka Djibouti waxa ay dhamaantood ku saleysnaayeen sida ay muhiim haweenku ugu yihiin horumarka guud ee dalkan Soomaalidu waxay jiraan culnaaga ku jira majam agaba kan garanayaa inaan guuleysanayno golka mar walba lama helo fursad daro kale lama helo waxa aan dee warbixin sideedeeda waajib baan mas'uuliyiin aan dhan isku raacno ka soko waxaan haynaa hasaawo kale oo haweenka ku saabsan xaaladda uu ku jiro ku saabsan waxa uu tabanayaa ku saabsan waxa uu diiday yahay ku saabsan waxa uu doonayaa ku saabsan bulsho haday tahay tii bulsho haday tahay tucaafimaad haday tahay tucadaaladeed iyo garsoor haday tahay intaba su'aalo culus baa halgamiyay musharaxa xilka madaxweyne ee xisbiga UNP ee dalka Djibouti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa sidoo kale ka hadlay inay wax badan ka qaban doonaan arrimaha haweenka anagu waxay Alla nala qabto baan samaynaynaa dadaalkiinaa ku samaynaynaa dhiirigelintiinaa ku samaynaynaa isgarabtaagiinaa ku samaynaynaa wax aan ku faarinayo haba yaraatay ma jirto dadku inuu dalkiisa oo ku haysto nabadgelyo oo ku haysto ammaan oo ku haysto nolol arsaqada ilaahay baa qaybsa oo nambar way soo gaadhay waxba soo gaadhay laakiin in dadaalku isdabjoogo in ummadda ma garanaysaa wixii qalbigeygu uu doorayo lagu shaqeeyo ee khayr ku jiro deenaba waaye doorashada dalka Djibouti ayaa dhacaysa 8da bisha Abriil ayuu ku guda jirno oo ku aadan jimcada soo socda waxana lagu jiraa saacadihii ugu dambeeyay ee ololaha doorashooyinka Jaamac Dibraani Somali Channel Djibouti.